dawladda markay qaldan tahay waa in la saxaa in laga xishoodo ma aha shaqada annaga aan leenahay waa isla xisaabta qaraxii lagu laayay xalay dad masaakiine oo cayaaro iska daawanayay intii dhimataalaa u naxariisto intii kalena caafimaad degdeg allah siiyo waxaa laga doodayaa hay-adahan laga ag abuuray wasaaradihii sharciga ahay wax walba horta xildhibaanada sharafta leh waxay ku qoran yihiin dastuurkan lagu heshiiyey wixii kale oo shaqaana ma aha complicated waxay ku qoran tahay xeerosaadka waa haddii la rabo sidii ilaahay in loo shaqeeyo maalin walba mudane guddoomiye aayadaha qur-aanka ayaa waxaa lagu furaa baarlamaankan laakiin anigu ma arko aayadahaas qur-aanka oo kelmadii ilaahay ah in halkan looga dhaqmo anigu ma arko dastuurkanna aan ku ballanane laguma dhaqmo hay-adahan la samaynayo oo aan sharciyada aan lahayn aanana bajet lahayn in maalin walba wasaaradihii laga ag furo iyadoo lagu raadinayo bajet world bank iyo i m f iyo ay ku raadinayaan ma aha wax qabto shacabka soomaaliyeed waxaa kaloo la yaab ah in shaqaalihii rayidka ahay ee ka diiwaangashnay ee dalkan xaalado adag ku soo shaqeeyey in shaqooyinkoodii laga kacsanayo waxaa tusaale ah oo aan hayaa aniga dad aan matalo oo hadda kiiskoodu taagan yahay oo wasiiro ay ka shaqaynayaan inay ka kacsadaan booskii ay ku fadhiyeen ay geystaan dad shaqaale ah waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan sheego shalay aa u dambaysay militariga saddex hoggaan oo ka mid ah hoggaamaha oo dadkaas aniga aan si qaasa u matalo in hal maalin shaqooyinkoodii laga qaaday anu waxaan u arkaa beegsi ay samaynayso xukuumaddan ay samaynayso waxaan rabaa sidoo kaleeto xildhibaano badan oo waxa jiro hoos u hadlaayo dawladda markay qaldan tahay waa in la saxaa in laga xishoodo ma aha shaqada annaga aan leenahay waa isla xisaabtan hadda ka hora waxaa la yidhi waraabow madaxda haldha waraabow wuxuu ku jawaabay madaxuu dhahay weligeyba ma arag waxay naxo anugu markaana lay naxaynin naxi maayo xukuumadda waa in lala xisaabtamaa wasiiradu waxay gaareen inay dhahaan xildhibaanadu way jilicsan yihin hays adkeeyaan taasna waxaa waa jijilo anagana laga arka war waa maxay qof dhan oo shaqaalaha rayidka ka tirsan in shaqadiisii laga kacsanayo maalin walba oo qof lala hebela laygu bedelo waa shaqaalihii diidtiray ajandadan ku dhex jiraa istoob qaada saxib marka waxaa idiin sheegayaa ugu dambayn waa xukuumadda in halkan la keeno lala xisaabtamo waa in laysla xisaabtamoba ma aha in dawladda la mucaaradayoajendahan ka hadlayaxukuumadda waa in lala xisaabtamaa waa in loo yeeraa waa sharcigaa dhigaayo dastuurkaanaa dhigaayo xildhibaankii hoosu hadlaya anaa koru hadlaya waxa socda wax loo dulqaadan kara ma aha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu